kusoo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kasta sabtiya saacadan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaana inoo daadihinaysaa anoo magacayga la yiraahdo Ismaan Indhaciiro. Waxaa caawana marti ugu ah Dr. Maglan oo habeen kasta sabtiya ila daadihiya barnaamijka daryeelka caafimaadka oo shaqaale haddana shaqo ka soo baxay oo saacadaas maaragtay soo horfadhiisanaya Soomaalida maalid joogaanba u siinaya wacyigelin. maaragta u horeeyay maaragta waqtigiisa qaaliga ah waxaan leenahay dhaqtarka Ilaahay ha ka jikaajisa siiyo dottore waxaan daawadayaal qaybtii hore aan ka soo hadalay waa qaybta maskaxda qaybo badan baan ka soo hadalay dhinaca oxygenia baan ka soo hadalay caawana waxaan jecel lahay wixii aad naga weydiisaan su'aalahaasna inaan idin kaga jawaabno dhinaca caawana u badan aan ka hadalay dhinaca depressionka aan ka hadalo intaanan u gelin maaragtay barnaamijkayaga caafimaadka dhaktarkuna waa dhaktar cudurrada guud ah waana weydiin kartaan su'aalaha aad jeceshihiin oo markaas aad doonaysaan inaad dhaktarka aad maaragta kala qayb qaadataan intaanan u gudbin aan barnaamijka gelin waxaan doonayaa anoo ku hadlaya magaca bahda Star TV iyo magaca ururka caafimaadka Soomaali weyn oo dhan iyo magaca hooyooyinka because anigu hooyaanahay maaragtay in aan u dirno tacsi gobolada maaragtay gobolada waqooyi bari oo ka dhacay maaragtay duufaan xumi ay ku dhufatay oo dabeylo iyo baraf iyo biyaba ay wataan oo ka ahaa dhinaca bari oo ahaa dhinaca maaragtay Bandarbeela iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug dhinaca Nugaal waxay ka dhacday eel oo ah maaragtay dhul xeebeed ah iyo dangarayo iyo Marsuno Chief marka halkaas oo dadkiina ay aad ugu dhiban yihiin geedahana saaran yihiin biyuhuna aad maaragtay u kala gooyeen dhinacaas biyuhuna aad u badan yihiin waxaan leenahay dadkii ku dhintay dhammaan waa u tacsiyeenanaa Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo inta maanta geedaha saaran iyo inta dhiban Ilaahay dhibka iyo culayska ha ka qaadahana u sakhiro waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay iyagana aan la qaybsano dhibaatada ku dhacday oo barakaca iyo biyaha maaragtay badan oo ku furmay dhinaca waqooyi galbeed Barbara Burca Lascaanood ay maaragtay ku barakaceen caruuro hooyooyin dadkii maaragtay shacab badan halka ku gariya beeleen iyaguna dhibaatada waa la qaybsanayna Ilaahay ha u sakhiro waxaan kaloo ka hadlayaa dhinaca Confred oo ah uu ku soo fatahay wabiga Shabeelle dhinaca Jowhar iyo Hiiraan dhinaca wabiga Jubba koley asagana waa maanan maqal hadda wax dhibaatooyin u geystay dhinaca Kismaayo laakiin dhinac kasta barakac iyo biyo meel kasta Soomaaliya qaaday waxaana jecelahay inagu haddana hooyooyinka nahay maaragtay hooyo waxa weeye waa Mother Island waa dhulkii hooyo hooyo dhulkoo dhan baynu leenahay inagu haddana hooyooyin nahay dhul gooni ah aynu leenahay oo inoo cayiman ma jirto marka waa inaynu intaas oo dhan aynu ka qayb qaadano haddii tahay maaragtay qof walba tabaracaadka ah qofkii 5 gani bixin kara qofkii 10 gani bixin kara qofkii 20 gani bixin kara intaas aan soo sheego dhibaatooyinka ka dhacday oo dhan waa inaynu ka qaab qaadano waxa kale oo aan weegii dambe weegii dhaweeyta aan fiirsaday oo aan aad wax looga naxa ah caasimada Muqdisho gaar ahaan isbitaal Banaadir oo caruurtii yararka ahayd ay waayeen maaragtay oksijiinki aysan haysan korontana aysan haysan marka waxaan ka codsanayaa dawladda fadhida federaalka ah Muqdisho fadhida in isbitaalka loo gurmado waa wax laga naxa weeyaan isbitaalka Banaadir oo caruurtiina ay doonayaan oksijiin aysan haysanin nursing-kii iyo dhakhaatiirtina ay ku qaracmayaan ilmihii oo oksijiin haysan hortooda ay ku dhimanayaan marka waxaan cod dheer gaarsiinaynaa haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed in maaragtay dottoreysa Maryan Qaasin oo ku jirta dawladda federaalka Soomaaliyeed inay wax ka qabato culayska saarto isbitaal Banaadir si koronto ma laha isbitaalku ma laha oksijiinka caruurta la siin jiray sariir ma laha dhiig joojin ma laha shuban biyo ba caruurta haysta marka iyagana halkaas dhinacaasna waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka ah iyo Maryan Qaasin oo dottoreysa Maryan Qaasin oo shaqo ku leh arrimahaasi in maaragtay bal dib loogu noqdo arrimahaas xoog la saaro hooyooyinkana aynu u sameyno tabaracaad oo maaragtay hooyo kasta waxay heli karto caruurahaana aynu sadaqo uga dhigno in maaragtay kuwa maartu maanta geedaha saaran oo maarta waqooyi bari kuwa waqooyi galbeed kuwa Hiiraan iyo Jowhar ku dhinac kasta isbitaal Banaadir
إن هو يكست ماركتي إن صدقة بحسته وما قف كي مركز واحد اسمه كرتوا ودرسن كرتا أما ماركتي وأدري كرتا يو تبرع عاد أفيدن كرتا وأنا هو يوين كهدين أفيدن نو بيكوز إنه هو يوين كو رحم رحم كأنه قشرة المجالين كا المجالين كاسا دت كودن سومالي وين ودن حريري مركب مل ملهن مل إنهم عيمن ويلشيني صدقي صدق هذا إن ولا لها سيدياش ويلش سيدياش كل ماشي صومالي ورحم ويا مركب ملك استوى اللي وده شوقة مركب وين نوقع عنه ماركتي صومالي ما أنت بربركة يدبي لها يدوفان هذا كل عي أردن وين نوقع عنه وحن كلو الربع عاوي هل كان ماركت وقت عسية كوت عسية يا عبد القادر على آدم لوب أو أها ماركت دنشيرك حقين كي ودن كي يو كي أو كل أنت قرح كل كده عي مقالة مقدسة إلى هاي نحرز كأنها كورابيو and وحن كلو الربع ماركت إهلدي يوس إهلدي يقرابة وكت جانا السمر إيمان إلى هاي هكسيو وحن الربع كلين أو تعسية يا أبوان وين أو قرن صومالية أو كبح ودن كصومالية سهل معلن عيسى أو ها أبوان آذ علوس أسجى وانو تعسين يا إلهي كنا دي فرديسها كورابيو إهلدي يقرابة وكل إنتنا السمر يا إيمان هكسيو marka waxaan hooyooyinka ku boorinayaa inaynu u kacno intaas oo dhibaato maanta waddankii ka dhacday inaynu wax tarno waxana aruurino aan hooyo kasta inta qof kasta caruuraha aynu leenahay inaan hal caruur cuntadiisi aynu dirro haday dhar noqoto haday lacag noqoto wax kasta iyo Soomaali weyna odayaashan iyo ragana waan u sheegana hadii Ilaahay yiraahdo in ayaguna ay ka qayb qaataan aan wa mahadsantihiin inta wacyigelintaas iyo tacsiyadaas aan dirnay aad maaragtay na dhageysateen aan waxaan rabnaa doktorka haduu jecel yahay inuu maaragtay ka qayb qaati doktorka tacsida ma tacsida u dareena kulligaana Soomaali meeshii joogto tuufaan iyo dabeelo iyo waxa ku dhacay waa wax ma taqaana Ilaahay wato waxaan dhahnaa Ilaahay sabar iyo iimaan Allah siiyo laakiin la dadaalo yani ma taqaana saatir yani anaga waa kala daadsanahay Soomaali oo dhan maanta waa burburtay laakiin waxaan qaban karno inaan qabanno ke waxaan waa dadkayna weey hadda filipiin gaalada in waa u gurmatay meel kastaba taxi baa lagu soo diraa loo leeyahay lacag dhiib anaga laakiin Ilaahay aan qabnaa anaga inaan iskaashanaa fiican oo anaga aan xilka saarno yani waa sax aan waxaan rabaa oo kale maaragtay inaan hadda bilowno aan anaga waqti yar haysanna aan waxaan jecelahay inaan ka hadalno daawadeel waxaanu ka soo hadalay qaybta maaragtay maskaxda qaybta maskaxda qaybo badan bay maaratay aan ka soo hadalay maanta waxaan rabnaa dhinaca depression-ka baan ka hadlaynaa telefoonadana waad soo weydiin kartaan dhaqtarka waad soo gali kartaan qof walba wuxuu jecel yahay iyo wuxuu tabanayaa dhaqtarka waa weydiinta way weydiin kara marka doktor waxaan rabaa bal depression-ka inaan ku weydiiyo muxuu yahay depression-ka muxuu sabab depression-ka saan ku dhahnaa waa saan ku sheegay markii hore waxa waa cudur kastaba oo ma taqaana nafsiyadda wax u dhimo طبعاً وحو كحريرة environment كيو دحلكة مرك بني آدم مركو متقانة سان دهانة واي وحاوة مد وحاوة محي كحريرة نيورو بيولوجي أما محينا مايكرو بيولوجي وحاوة لها ومتقانة مسكحة نفتية ده وحو دي ميسو مدنا وحاوة هرمونات ومتقانة سان تيك سيروتينين إيو دوبامين إيو marka waa wax mataqaana bani aadamka markuu uu mataqaana reaction qaato ama meesha ku nool yahay ama mashaakil ka heesto ay mataqaana affect gareeyaan ay nafsadiisa wax u dhimaan markaas oo marka mataqaana qofka waxa depression kaas ay taqaada waa un stress ka imaaday stress plus stress plus stress equal to depression depression markuu hor leeyahay waa fiican qofka inuu iska gaaro waxaan lagu gartaa mataqaana qofka markuu yahay oo xaaladiisa dhan ay tahay mataqaana down oo hadalka mataqaana dibsanaayo cariiri qabanaayo meel inuu ku joogo ma jecla hadalada uu iska dhowra marka waxyaalo yar yar weeye markuu iska dareemo waxa fiican inuu takhtar u tago GP u tago u sheego barka GP saan ku dhahnay oo saa mas'uul ka waxan dawooyin buu siinayaa iyo mataqaana ayaa laakiin environment ka muhiima qofka mataqaana inuu ku dadaalo حاسك هادو حاس لي يعرو إنه برنامج بحيو مال فريش إيرا هادو متقانا تدوات كهال مرسات تري مركي هرة وبحيو أحسن فتيس متقانا الدنيا لما جاراي الدنيا ذا وحوي الدنيا ذا وارك تأرض مبال وجرا لكن نفس الدا هذا وحي قلنته أنا أسكت ورتت واي بركي هذيك بني آدم هاي certain time بل هذا الدنيا ذا إلهي وحكوسي لحدا سنة تدوات سنة سديت سنة حدات كنوشي
يعني نولش نفتي هذا وحي كوفي عنده from 20 إلى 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 40 60 مارك مركا جارتي لكن هادات كيف فكرت المنطقة أن مشكلة كستبة هاد مسكح هذا قشتيد وهاد تراهيد هذه كل مسا واحد بيكون مسا مركا دبريشن كو حكي معنا مشاكل هرمونات مسكح وحي سمعنا واحد لها استيمولان مسكح هذا وحي سمعنا سا مركي مركا هذه عاد نحدد أدرنينا صوت هذانا بركي وحواي نحدد تاس دراد ده هاد دارت واحد قنستيد هاد وحيالا كده عايز سوماليا طبعا انا جوانو دي ميسا اذا نفتي ذو حكو كينيسا استرس ما قلت استرس وحكينا وح مركز مبسوط هن اد فرح سنين اما اد متق انا وح دريمي سد اد وحك قبل كريم داس مركز وين مركو قفك او دبريش كان هذا اوكي رالا هو دكتور السلام عليكم مقعاغا يا ماشي اد كسو هاد لي سيدي وحا جعش نختار كينا ويدي سيد ورال ما هذه ولا ورال ما هذه لندن هاي ما هذه ما حا جعش نختار كينا ويدي سيد وتخطر واحد منا ويدي حنون مارت يا حلك بقول تقول عايز رهضان مارت تروت بحساسة أيه أو يرهضان كريم بيسير يرهضان أول جاب عونا صديق كمان دو تيجي قال ديجي كلاجي قال مركا لصحنو فربضن يا واحد صندرة مية عاجس هذا فربضن أنا شيء بيجاو تيجي مركا وان ويدي واحد نحال يعني واحد صندرة مية مركا بلاتيست بيجي قال مركا حلي يا حنون كاسة كلا يعني لأن أنا أقول لك تروت أنا أحسن أنا تروت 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 لكن محو تبصنا ما تروت محو تبصنا يا سامركا محو في القرينة يا تروت الحنون مو حندريمي الله صح حنون فربضان باندريمي الأوليس فربضان وادريمي أنا وحبقى من بارها واسكفر ليو أنا وحبقى من بارها واسكفر الله صح حنون واجنا الله صح حنون يا مركا وحا قرمو بالله يا عاجف قرمو بالله ذن إلا يصدح بالله ذن هصدح يقول بالله ها لكن لونت مركا لي لونت يا لقاها يا أمي حنونا معناته وحن ربعنا نقعده ما حق التونسل كمية هنقولي قرن عمية هنقولي كمية مركا هذا واحد جرى واحد الله يا متقنا بكتيريا هذا لبدن بريء أو متقنا ما لبدن مودرن كانت الأوي هذه وحل الله استربته مركا استربته كوكاس يعني مركا واحد قشر لونت وحا جرى وحا لها دفتيري لها كاكوري تاس معها بركا دفتيري ذا وان مانت داد قبتي دام وقت دوبري لونت اناني حريسة مركا وحا وان باكتيريا انت باتك مكسية مقعيسي مهدي مهدي انت باتك مكسية جيبي كريم بيسي وحي يري متغل ماي انت باتك كريم كو بدني ورال مهدي سؤال شارة وحا وانان كجواب عن رباي انت باتك مكسية ها كريم بيسي انت باتك والله ما قاموا لش أنتبيوتي كني يريرو عادو يريرو كونتن كيلو كونتن كيلو مايكروغرام بس تارويد مركز كاسو أنا قاعد حاسمينا أنا قاعد وحاسمينا ميس دياغنوسيس بركي أنا قاعد أوجانا ربنا لكن هذا دو حاله كني يروسي مركز كاس تين كاس وحاله ثايروكسين مسمى حلو كاسو يبا وثايرو مركز ثايرويد لونت وحان كهلين أنا قاعد قنك هداي وحامينا بكتيريا ثايرويد كوا حواي ومشكلة صح وحكينا حنون جر حنون بركي كالشيوم ك أي أيو متقع أنا مش كذي سكالشيوم كي أو كشقول ليه بركا لف حنون كاس وحكينا يا فيتامين دي يقولون شيء رواه وصي يا بيه هاي ما هو ثايرويد كماركتي ولونت قنجر ولونت كرك هذا سعرًا بركا وحو تراد بني آدم ك إنه متقع أنا كالشيوم كي وحس إنه متقع أنا كسر بركا ثايرويد كدوي ذا دوكو سي قاضي بركا دوي ذا قالت مكوف عناته وهذا هو لباس بوعه ولا ملاحظ ها ما يوحى تايرويد إن شاء الله هذا دواء سفي عنه قادت وكاتج يا هادو كاتج إنه وحد هذا قف منطقة إنه إندوكراين لا هاي كش يقول قنجرة إندوكراين الله مركا تختار حتى برايفت أد هادو جي بي يقد بيدن من إندوكراين مركا إندوكراين كسيت وكش يقول لي هاي بروفيسور راجران ومنطقة إنه كش يقول لي لبدا بري الدنيا ذا وهرمرت مرك وحوي تارو تارو كوحوي نيرفو كوكينا بديدو كينا لف حنون وكينا جر حنون وكينا مرك كنين كذا أنا قادت دواي ريجولر وقادت. فما هالسنة هاي ما هذه وقت جاء أنا وياي. عمرك تختارك تختارك على عن تختارك هذا إسبيش خادي وكلام أكو اسمك أنا برفت كم شيء سمعنا يعني هذا كيس. ما يبرك واحد جرا متغنين كسته وحبو كتو خصوصي كنين كنيت تارو كسين كقادني يصير هدول 50 مايكروغرام ياي وحي سمعنا أنا ألي حكاية thyroid function test وحلا ديجا مركه وحي حي رانج جرين ايان سيدي متقانا دوين كو عاف ما لكن واحد جرى مرمر انا متقانا
أي سي سي باران أي أركان محول لما تقانا لا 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 بركي وح وح بو قنص ذي ثايرويدك ما ما واي سببتنا محيه مركا وح يكو حل بيكو سمينا سولوشن مركا وح واي أنا وحنكو حنجعل هاي مر بهاد دقف كثايرويد كلاج قبطي إنه هذا إندوكراين نين كنت تخصصي أو متقن عاد كهيلي الجواب ت أو عاف أو في عن وما أتسمت هاي ما هدي ما أنت يوروبا جوكت هذه وحنا دكتور وقتي قال إنه يرانا يا أخوان وهل دقيقة وحنا سكوس وجدب سنة إذا قعد سنة لنا and دكتور وحنا كهد لنا إن عاد ديبريشن كان كهد لنا مركا ديبريشن كا ستريس كا ستريس كا ستريس مركا سبحان الله كنا دكتور ستريس كوحو تعبان كرا and قفك استوتن كان كله الدنيا ما الدنيا لن ما إلهي سبحانه وتعالى صبتنك قفل بوطابنك وخلقنا الإنسان هلوعة بني آدم وحكست بالله السمية وإلهي أسمية أنا إلهي في روح ونسيه وحيا لا متقعنا كجد قلنا حتى جنك مركي مركو إلهي نقومه وحنا خلقنا الإنسان أحسن التقويم مركي إلهي سبحانه وتعالى نقومتي وسا مسؤولنا وسا الدنيا لك يعني لكن أنا هدا أنا دش كسر من الدنيا ورنا ومشكلة يردي كود على وما حنون يركود على ودم بدافع إلهي كردي هدا مسكح هذا الجلسات وتكش قيسات أما عرور أدلية لا ولا عرور تنسين يا لايو سان حان يا لايو مركي بيج مهرديس مركي وحنا بيلد أب بمسكح هذا وحيك لش قيسة جركة مرك هذه مسكح هذا الداد الجسد وترى وروح كسب إلهي وطا هذين مال نقطة واردنا مال واردما أولاد واردمانيان هذه واردمانيسا عذر باكودعة مرك you have to accept الدنيا نفتي إن هاد أقلاتد أما هذه هاد أقلاتد أفيعا مرك كم هو رتيك رتي الدنيا إلهي وطا مرك الجو إن في طوفان بعد في الفلبين يا صوماليا ما أنت واحد عوام مجيدا مرك هذا أنا مسكح هذا أنا دجنه إسلام هدان هاي أنا جوا حنكون في عنا ضد مسلمين هاي مركا أنا شتى وخذت تكنه أون إس ترى إس دهنه أنا السؤال السويدي ما حد كقبل كرت أدوين دنيت ما كقبل كرت دوار حانو ملانية لين تلفونه كتشره ما قاعد أجي ماشى كسو هاد لست السلام عليكم وعليكم عليكم السلام أباي ما قاعد أباي سين محل عمر الله أي أباي سين محاش عشا رخ حقك كسو هاد لسا أباي سويدن سويدن سينا ما حاجة عشان اخترك انا ويديسيد والله ابايا تخترك وحان ويدينا يا ان وحير نسال اقال معنا عذور كان بلاوقي سان ربينا وحير اقلين تاكام مشكلة مالي اقول هاي زينا مركا ابو سمركي ابايا وحان اهلي مصر اهلي مركي الميقى مصاري مركا افر عرورا المصاري وقال مركا مصر مركي اهلي انا وحان مقاليزم على مصر جوغا عاف الضوغي أما أنا ما ناكل مذا ولد قال مركب تمو أنتوا إذا قبلت تمسو يجي جيدا ذي مدافعة دقيقة وتمي جيدا تمي نواب وقع إلا حد حتى تمي ويدادنا مش اللي هذا أهد مركب جوكتا مركب يقول بلافت إلا حد نبرك مركب فديس نبرك هو لعيا بحاي قرط ساس مديس كري جعل بقي كنا حتى مركب أنا سياح أنا جمعة كبوبي لبري بين عكلا بزرو كبوبي بين عكلا كبوبي marka taqtaqta taasan rabina waydi walwal badan hordeed way u yartahay marba waa walwala waa cabsana hordeed macna ma iftaaxsan marka baad may waxaad u baanta gb marka u tagtidana waxaan u sharaxay barkee waxa way this kind of depression kawai waxaan u maleeyaan depression ilaahay og laakiin depression way amma waxa way ma taqay hadda waxay u maleeyneysa ma taqaan marka qofkaas timaad jiiday inuu afad gareeyo jirkeeda laakiin hadii jub jirto oo ma taqaan qorta wax ka gaaray marka waa keenaya xanuun iyo marka waxay u baahan tahay dhig laga qaado dhig general timahana way daadanayaan timaha marka dhig laga qaada fiican marka waxa fiican dhig dhig inaad laga qaado ya ma dhig laga qaado general check up lagu sameeyo dhig la qaado hala baaro dhabarkana maxaa ta raajaha luqunta gadaal raajaha lagu ama madaxa baa lagu sameeyo ct scan oo fiican tahay waxa lagu soo kordhiyo wadnaha aw haa aad uu yiqulana codka hata waa iga tagaa wadni hata gurkiis quleela ka dareema ilma yarno iska heysaa qayb meesheenana waa iska yiri xirig badan taa marka taqtar iyo waxna walaal ma la xarimay ilaa hadda may may taqtar ina aadid waa gp ina aadid ama hada leedahay sweden gp taqtar ina aadid waa u sheegtid xaaladaada marka waxa ina baaritaan lagu sameeyay barkee adiga hadda waxaad ka cabanaysaa jirkaadu ku xanuunaayo timaha oo daadanaayo dhuntada waxa laga yaabaa moqta thyroid kan waa common mushkilada taas weey haddii taar haday taarood ka yahayna waa keenay waxyaalahan dhan aniga ma dhahay barkee su'aaladka ugu hidinaa taaroodka laakiin waxa waa barkee hata marka fadhiisanaayo macna ma fadhiisan karin yar ma hadaan
مركب وحا واي انا وحن املينا يعني هدي دبرشن هو اسك جرا لكن دبرشن وحيالها سواكينا لكن وحا املينا وحا بلا ابو الصومالي يفسر بال غير الله وعقد نفسي وعقد نفسي بني ادم مركو متقانا نفس الديس اي في عينين مركا جركي وحو سمينا ولا شقين مسكح ولا شقين جركا مركا وحا عيسى وحيالا متقانا هرمونا سو دادنا عريريا كو قبانا ايديد باكو ايمانا تماها كا دادنا يعني دبركا كو حنونا مركا تاس دوي وباهنتا تختار كينا او تكتد لكن انا وحا نجعلا انا اسكت بارتد ليفر محلا وحا ثايرويد فانكشن تيست انا سميسيد وحا لها ديقة oo luunta inaan la iska qaado aa fiican markay waxa common ah dalbadan bari ama mataqaana dadka oo common waa Soomaalida waxaan joogi jirnay dal mataqaana badle oo markaba jawiga markaan bedelnay waxa iimaaneysa waxaan ay thyroid markaas ay too mushkiladiisa balaameysa marka dhig iska qaad oo ku jiro wax la dhahayo thyroid function test dhig general iska qaad marka adigana isla ji hata markii la idiido waxaan ka helmaamay dadka hata dhiga ay imaad afka dhig badan ay imaadade may taas waa bilaatan ku sheegay yani waxaan inta waxa ay vitamin ka duu ka yiriyay vitaminada hadii ka yiriyeen hadii ha noqoto calcium hadan noqoto waxyaalaha markay ka yiriyeen waxa soo keen laakiin hadii dhiga la qaado waa la ogaanaa meeshii defeetada jirto meeshii mushkilada laga jirto marka waxana adigana isla ji wax weyn ma aha marka taqtarku u tag waxa tiraa dhigiga qaad kuna dar waxa la dhahayo thyroid function test ama hadsan tahay marka insha Allah Allah ku caafiyeena marka laakiin ha walaal ma wax yarbiye wax badan ma way ay walaal dottore waxaan wali ku jirnaa xiyaal badan baan rabaa inaan ka weydiyo waqtigan way nagu yaryahay depression kan wadnay iyo stress ka oo weydii dottore qof kasta waa qof ka shaqada ka taga exactly oo asagoo xool lacag shaqada wadan meel ka badan ka qaadan jiray laga iriyo shaqada stress ku waa taabanaya anaga home sick ka tahay waan u dhahay markaadii maasha degantay family problem ka family problem meel aan garaneen adiga ma taqaan anaga socially Soomaalida daanahay waxaan hada social barkay waxaan maxaan ahaan jirnay dad masguuro mataqaana looley geeley ayaan taariikhdana saaswey marka meel kuma xirnaan karno ama meel ma joogi karno barkay waxa waay nafsadayna asaasa Soomaali waxay jecel yihiin inay sheekeystaan inay baxaan hadda Soomaali markaan joogno xamar waa aragtaadi makhaayadaha dhan waa buuxaan waxa khamr ma cabaan laakiin sheeko iyo shaah iyo mataqaana tur bay dheeri jireen ma leh hadda ma intay imaadeen jawiga ma saacidaa inuu baxo dad la hadlaya mana waddanki waa cariiri warqado iyo mataqaana pressure ka badan laakiin asaga bani aadamka ninka Soomaaliga waxaan ku waaninaa horta ma aha mataqaana uu cararo qaad اما او عرارة متقانا قريل كعرارة اما that's not the solution اما خمراء بلاي اما متقانا مسكحة مية وحافي عقف كرت انو فريستو كليس وانتو قل فريستو فكرو ور ادونا نيتو الهي با وحوطا انا وحن الهي با اكياني ادون كنا وا الهي با متقان لول كنا نيتو لول الهي واي هدان امادو محان كفاية ديستا وحنا نبرتو ina wax yani adiga waxa occupation loo baahan yahay adiga ina waliga aad ma taqaana aad meel fadhiisa hadaa fadhi depression ku imaana depression hadduu ku imaadana you going to seek for mataqan wax depression ka qaado hadaa sigaar abin wad cabaysa qaad hadaa cunay wad cunaysa marka bulshada dhan mataqaana waxa waay waxay u baahan tahay horta qofka bani aadamka hadduu ninka Soomaaliga la hadlayna oo dalka Yurub ku joogo kuwa dalka joogan waxba ka bixilaayeen dagaal iyo allah dhaafo mataqaana mashaakilkooda laakiin anaga kuwa inta joogo waxa mushkilada depression ka common way barkay waayo bani aadamka wuxuu u bartay ama duu qof weyn yahay wuxuu u bartay wax hatta ixtiraamka anaga dottore hadaan kan dhexgalo cudurkii wiiga hor aan ka hadalay skizofrenia cudurkaasi wuxuu ka sameeyaa bacteria skizofrenia skizofrenia farta depression ka dagaalkan ka hadlaya dagaalka dhaca waa ogaa laakiin waxaan ku leeyahay skizofrenia more wuxuu ku xariirtaa wax la dhahayo ma taqana maskaxda nafteeda barkay waxa jira wax adiga acquired oo adiga ma taqana mashaakil ku keenay oo kugu ridaayo cudur oo ah depression ma garad laakin kan waxa waa wax ma taqaana heritage oo qof ma taqaana dadkiisa diiq qabeen schizophrenia waa cudur la iska dhaxlo schizophrenia midda labaadna waxa waa haddii bu schizophrenia diagnosis lagu sameeyo macnaheedu waxa waa wax la dhahay ma taqaana physiobiology maskaxda nafteeda waxa loo baahan yahay dhiig in laga qaado waxay u baahan tahay maskaxda la siiyo haddii noqoto ma taqaana haddii noqoto hormone hormonaadka inay naaqsi yihiin sida serotonin kii waxan dawooyin la siiyo oo la sabab boost up la dhahay la siiyo hadhow taas waa cudur schizophrenia ma aha mataqaana depression kii schizophrenia is not the same waxaan ka hadlayaa
wadankii dadka dagaalada galay cudurkaas waa ku dhici karaa iskizofrenia laakiin ani waxaan jeclahay inay mataqaana depression kaasayto un baa ku dhaca laakiin iskizofrenia waxa way saan dhahay qofka paranoia uu noqonaa barkay hadii shaki barkay hormoonad naftooda waxay aada fiiri hadda adiga aad mataqaana bani aadamtid oo wax aad ar fiirsatid oo qurux badan magarad daas waa ilaahay wuxuu dhahay waqadu nadar barkay anaga rag hadaanahay hadaanaaga aan mataa qurux badan ama wax fiican aan aragno indhahaada waxay markaad fiirisid aad fiirisid waxaa dhaca hormoona soo daadana dhahay dopamine markuu dopamine soo daato adoo dhan ma iscontroli kartid ma fahmt waayo ilaahay subxaanah watacaala uunay asaana uuntay saa mataqaanaa wax kasta meel isku xirxiray marka waxaa waaye dopamine haduu soo daato adigu not have control on your body marka qofkii aad aragtay quruxdeeda ama ay noqoto waad macnaata adoo dhan waxaad noona waa saaqmaysaa Do you understand? Mm-hmm. That's why because hormone kala dhahay dopamine soo daadana. Ma garad? Marka bani aadam marku wax fiiriyo ama mataqaana wax dareemo hatta waa saan ku dhahay haddu qof naxo maxaa ku dhaca? Vaso constriction barka adrenaline soo daadana. Haddii aad naxin adrenaline soo daadan la. Marka Soomaaliyana waxa common waa oo aad saatiri trauma yani too much trauma. Marka waxa la post trauma depression. Waa cudur. dadka mataqaana dalkooda saas noqdo kulligood gabaygooda waxaa la dhahaa post trauma barkee dadka dhan kama fakan caruur maxay maqlayaan qarax iyo dagaal iyo iyagoo wax ogeyn cayaarayo dad baa kala orda bambaa soo dhici madfac baa dhaca dadka waa kala guurayan hadal u maqla dhahay meeshan ammaan male marka that's all waxaa la dhahaa post trauma maxay dhahaan depression marka depressionka common uu yahay waxaa lagu waaninaya dadkaasi in ilaahay usoo noqdaan oo dadka mataqaana leaderska oo soomaaliya hadda maanta dadkaana waxaan baaq u dareynaa marka dadkana maamulo ma iyaga inay isku soo jeestaan oo mataqaana muran iyo galaan meeshana saatir oxygen ma leh isbitaalka ma garatay marka annaga intaan siyaasiyiinta aan dooranay inay xalkooda ay sameeyaan marka annaga waxa maana iyaga waalidiintii waay marka qof markuu leader noqdo dadkan dhan shacbiga banaanka iyo gudahaba iyay wax ka sugaya ilaahay ka soko leaderska marka leaderska waxa loo maadaa kan trauma ba yani labaatan iyo wax la jiro waxaan ku jirnaa dagaal marka hadda waxaan rabnaa soo kabsano haddaan soo kabsanana waxaan u baahanahay ma aha mataqaan aniga dawo iyo dhaqtar iyo wax kama taraayo marka saluunjigu waxa waaye political marka annaga haddaan annaga aan dadka dhan aan ee garta hadda dowladdan markay dhalatay oo la dhaha dowlad fiicanaa dhalata oo hagaagtay annaga xataa dadka dibadda waana farxnay laakiin haddii qalaati dhaco it affects dadka ku noolna waa sidoo kale marka waxaanay tahay wax guud general ah asmaani ma aha wax mataqaana laakiin taas waxaa la post trauma depressionka doctor hadda waxa u badan qoysaska wadanka Soomaaliya waliba qoysaska qurba joogta ah waa u badan ilaa dhaqankeena dhaqan isku dhaqan ma nihin kala dadka diinba kale leeyihiin waxyaalo badan baa maaragtay iska hor imaanaya marka qoyska hooyadu ay noqoto gabar keligeeda carruur korsanaysa aabihii ay kala tagaan maaragtay ama separate la kala noqdo marka aabihiina dhinaca buu depressionkii u gelaya hooyadina dhinaca bay depressionkii u noqonaysa xataa ciyaalkii lafta waday saameynaysa maaragtay family-ga oo dhan qoyskaasoo dhan depressionkaas marka waxaa caruurta xabsiyadii ku jiraan hooyadii keligeed ay tahay oo caruur yaryar ay jiideyso aabihii keligiis oo meel fadhi ku dirira uu aadayo halkaa ku mashquulsan yahay marka depressionkaasi aad iyo aad bay arrintaasi marka taas adigtaan hadda ka sheekeynaya waayo marka waxa waaye qofka bani aadamka haduu mataqaanaa ilaahay garto oo is isdajiyo marka asaga duqa ama qofka guriga waa isaga abul bayt wey isaga rabul bayt wey isaga leaderka guriga waa hadda inkastoo ayaan leader labadaa ina wadaagno naagaha iyo ragga ma garad laakiin waxaa fiican wixii depression keena laga fogaado waayo walwalka keena depression marka dad wax gabadhaada haday baxayso aad mataqaan war saaxibadeeda aad habeenkana waad fikiri labada saac ay ka maqanta waxa leedahay ama la qabsaday ama wax la sameeyay marka walwalkaasi wuxuu keenaa depression marka qofka haduu baxo tawakkal cala allah adiga ha ka walwalin marka adiga maxaad u qaban kartaa marka ragga iyo dumarka depressionka ayaa u badan doctore haddaa runtii rabtid ragga u badan hadda maanta la joogo waayo barkee naaga waxay dhahaan annaga dumarka jooga yurubka waxay dhahaan ilmihiyan hayna kalana hayna laakiin iyaga more over yani waxay mataqaanaa waxay fiirsadaan television waxay fiirsadaan way sheekaystaan telefoonka la gelinaya maskaxda ka waani hadda shalay daraata waxaan arkay naag Soomaaliya oo baas ila saaran waxay samaysatay telefoonka waxay gelisay dhagta iyo garbasaarta waa very dangerous waa inuu maqdaa 5 cm inuu ka fogaado
تليفون تليفون كانيتو وانه كفو قادو مسكحة فاتليست 10 سنتيمتر يعني معناته يو دوان مركا اماجن مركا مسكحة قليس هذي مركا داس كواني وحانيتو هذي كحرت ادوكيشن كذا كدر انا داد كاسيتو اسكجرا وحاد تري رقين رقي وبذيين بركي رقي وحي وبذيين رقي وحي وبرتي متقانا انو متقانا يهي الليدر الهي الرجال قوامون على النساء ما قرت إلهي هذا يعني. مركب رجع وحي فيلايا وحي تبسنا يان يعني يعني متقن ناكتي احترامين إذا أنا مشغول وياي بركة إذا حي كدرت سيدي هرم ما هرتي وحق بتقف كالمينا ولا شا أما بويس أما ملا أنت مركة إذا كل جد ماش مسؤول كعنتدي لقدي علمه سكول جاي كان كان حتى أنا وحكي هذا سيدنا ولولك ويل كذا هدو هذا ويسكول معناته مسؤول هذا كا حتى جعت رهد أما هذا ورجوك والوي ما انا وحرودا سوشيال انترفيرنس دعا على ويلكيات عايسي وكدعوينا ويل هو حبسيه كجرا مركز داس كواس ومتقانا كو فوبيبا ومتقانا قعنت كبح ودروغ يا قالين لكن كون ان كان لين هذا هو ان اس كجران ديبرشن كانيتو ديبرشن كو ام لا هرت فيري ولول يا ديبرشن اسكم عليك ديبرشن وحان ليه محل اب سومالك بوت يور سيلف داون مركه قف كو هي مورال كيس مورال نيت شبه نيت جبده و دبرشن كاسيتو مركه نيت جبده كينيسا معناته عذرك سي وينانا مركه دان يد جبيس مركستبا اديق وحا في عين اس دجسد وهرت اد اوغاتد الهي انو جرو او الهي توكشد قرانك يو منطقهنا ايوانده يو ساتير ادي سوشيال ناغه اني متقانا جيدر سميان جيران كاده ناغه وسو دويين ما اني سو تغان شيكيستان oo hadal fiican ku hadla gabadha isan guriga isku xireen gabadha nafteeda mid gabdhaha waxa fiican in la gabdhaha in la isku xiro ayaga naftooda gabdhaha Soomaalida inay sameeyaan wax la dhahay soo imaadaan ay mataqaana isla sheekeystaan wax isla bartaan ma aha mataqaana gabadha in isolation laga dhigo hadii ma qaan gaarto markay qaan gaarto gabadha ay tahay waxay noqonaysaa independent macnaheeda iyada waxay yurub ku nooshaa marka meesha waa mushkilad imaanays qofta marka ku dhaco monopause haddu ku baa naagta ku dhaca menopause afartan ka dheerdaafto waxa ku dhaca wax la dhahay menopause menopause ku waxa way estrogen ka yarana hadooda baba marka estrogen ka du babo maxaa dhaca waxa dhaca nervous waxa dhaca didid waxa dhaca mataqaan xanaaq wuxuu ka garan jirin ninka markuu imaado naagta maba ku arki kariyo haday tiraa macnaato qofti waxay gaartay qaan waxa dhacay estrogen ka yaraaday maana iyada maaha marka qofki inuu fahmo waa ninka raga inuu waxaas yaraas fahmo لكن رجع وحن كوانينا ما قاد كما تقان إنه وعرره وده ولا أنا وحن هذا مال قاد لو عنه أن كعرره عدة إيه جري إيه بوق هذا وهذا سوم علينا وسجن ودبرشن كفكنا بركي مركو كتجو ماشى وتجو قاد كصعنه وصدح لح ساعات فردي أما تدب ساعات وبرج إما وهردو وساقع دبرشن كحن قونا دبل مركب ماشي مشكلة دي وسيء وينانس مركب داس نوت سولوشن ما حل ما قف كإنه كعرره جري ناقته اني ونين كده احترامته اي تراه والله انكي يعني بلشا لو باي او اسكو دغن او متقان اسجعل انفايرمنت كان هذا الصوماليه كنولين يورب جوج وحا واي عجاب سان تراه قفك لما حبيبي ايو ولا قبل دو انال دو يعني هذا فيعن لو دو نايا ايو متقان ايو وريا ايو ايو دقن ايو ويل كان وارك قف داي متقان ور دقن كان يغداف حبرت دهيس ما داس افكتيف برك داس و مرك مشكله ماشي كبلامي برك هذه الدقن كي غداف هذه مركز وحي كوتا عادي كوتا وح ماها وين لكن اسوي افت كرنيسا برك بولشيدو كنول يا ماها بولش متقانا اد ايزوا مرك انان ان داوديال ستيل واحد نغا داوانسان ستوريا عالمي غاي ستار تي في مركا واد كفايديسان كرتان ان فرصدان اد كمهم كو اد كقاليغا او اه دكتور كو يدين سو هوراي ماركتي وقتيس قاليغا marka waad soo diri kadaan tv aan telefoonada oo waad ka faa'iideysan kartaan dhaqtarka oo ah dhaqtar cudurrada guud ah oo aan cudur aad jaceshihiin waad ka faa'iideysan kartaan kaliya ma aha depression kuna Soomaalida inta dagaalka wadanka joogtay 20 ka sano iyo xogaha ku jirtay wuu taabanaya iyo dadka halkan joogo wadanayna aqoon oo maaragtay qurba aynu soo galeena khasab inuu taabanayo hooyada iyo abaha iyo caruurtaba marka daawo loo baahan yahay sida loo daawaduna waxa weeye family-gu inay wada noolaadaan family-gu inay farxad ku noolaadaan iyo caruurta hooyada iyo aabaha iyo caruurtuba inay guri farxad la ku noolaadaan daawadaas weeyaan waa maskaxiyan cudurka markii loo maaragtay loo daweynayo salaamu alaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid ha wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh nafaysa aamin alayda habaayo aamin xaqiiq ka soo hadlaysa habaayo saadhol South Hall. Ha. Haye.
بايا وحنو دكتر كينا ويدي إذنكو رالي أه تايروغا مركا دكتر كيغو تايروغا قفتاو إغو دهاي أن محو هاي داوانا مئسيو فريد مركا وحو لهاي كنترول and sometimes no waxa igu dhaca madaxa ay xanuunaayo lafo dhanba ay xanuunaayo and waxa weeye xanaaqayga badanaayo and lafaanka waxa laga yaa markaas inaan kici waayo qandac amal qabato paracetamol aan cuno mar allaal marka u tagana wuxuu u leeyahay and still dhiiga laga qaada hadana control ha laakiin waxa la yaab badanaa saasan ku aan ku hayo dawo ku siineen waxa la yaab leh inuu ku dhootaarooda qabta hadana mar laba ku dhaw hadana dawo kuma siinaa tayro ba qabta u leeyahay tayro ganka wuxuu u leeyahay tayro dadka ay ku cayilaan oo jirkiisa oo ku barara qabta mana isinaay 3 sano ayaan jooga marka waxa jira wax la dhahay ma taqaana saan haday u sheega waxay tayroidka laba nooc tayroid toxicosis allah mar minna waa mid ma taqaana keeno hyperthyroidism iyo hypothyroidism minna waa naqs marka ma ba jiraba marka kaasna waxa la lahaa maxidism iyo wuxuu leeyahay mushkiloyinkiisa waa badan hadda aad ma taqaan aad cayilantid marka waxaan jecelahay aniga asiga ugu dhaaw ku cayilina waa marna waa ku cayila marna waa normal aan noqonaa marka aniga waa laakiin wili daaw ima seenay warkiis ka bax kowde waxa sameeyneysa u tag waxa tiraa aniga waxaan ita aad leedahay adiga adi is control wax aqli gali karma Europe baan joogna anaga marka waxa loo baahan yahay endocrinology saadaan ku aan u sheegay walaashiyada ka horaysay marka waxa loo baahan yahay ina u tagtid qof la dhahayo oo ku takhasusay endocrinology oo takhasus ku qaatay thyroid naftiisa hadda darataani mid professor la dhahay la shaqeeyaan professor la dhahay ayaa wuxuu sameeyay naag baasaas oo imaatay marka uu baarana waxa dhacday ma taqaan inay qabto mushkilad weyn thyroidka uu naaqsa marka ayada hadda maxaa joogtiin marka idinka meel oo breefada ma degantiin mase ma meel breefada waa buuxaan breefada waa buuxaan marka adiga waxa sameyn kartaa arrangement aan sameyn karnaa as ku soo wacdo ama adiga waa jeediga referral ka keenso oo dhahayso abaayo endocrinology aan u baahnaa ama ka isa masaawi ikra ama la soo xariiri kara TV ga la soo waxa la soo hadashaa haa shaashada qad telefoonka ku yaala marka telefoonkayga ku soo seenayaan insha Allah maala ila hayraahdo wa jisaakum Allah baaya taslim ku qaban karnaa Allah okay wa jisaakum haye doctor depression marka depression ka dadka hadda inay ogaadaan way Soomaalidana dhageysanayaan barke anaga hadalkaan hadda waxa way waa un barke male hadda u imaatay psychology naftiis ma psychiatrica ma aha ma taqaana cudur oo ma taqaana laga daweyn karo qofka oo biological ama waxa way qof kastaba hadda daweyn ka tala quraay maragt 100% ninku dhigi karo male daawadaasayto waxay daweynaysaa depression ama ma taqaana schizophrenia male barke waxa way kalmanti anti depression mood tablets allah magarad hormonaat kana tii serotonin waxa lagu siinaa dawo oo serotonin ah mataqaana ka kooban oo adiga boost ku siinaysa marka waxyaalana waa un balance laakin waxa uu weyn aan doctor hal ma salaam aleekum magacaaga meesha ka soo hadlaysid ma lay salaam allah dambe ka soo hadlaya magaca wara magacaaga waa samira samira ha maxaa jacayl dhaqtarka ina waydiisid dhaqtarka waxa rabaa ina waydiyo gabadha walaasheeda xanuunsanayso oo ilaha halka ku guriga wax ka soo buuran yihiin afka ilaa carabka waxa ka soo baxaya sinan marmar way ka jabayaan way bogsanaysaa haddana way ku soo noqonayaan halka ku gurigana way buuran tahay waxa keena ma garanayo qanjirada miyaa mase waa hunguriga waa halkaas hunguriga bas oo buuran afka iyo carabkana waxa ka soo baxaya sinan dabtana waxay haysay bariya markay xanuunaan way yara guursanayaan ku soo noqonayaan haddana ilaa cunaha waxa ka dhamaysay si haystaan sinanka halka gurigana way buuran tahay su-aalkan lama waxaan rabay inaan weydiiyo cunaha waxa sidii wax buro kala miya dhunta buro kala miya ka soo baxday ha buro kala ka soo jir wayna 16 Soomaaliyeen u jirta waa 16 may waa common taarood indhaha ma weynaana indhaha ma waa yihiin walaal anigu laba jeer Soomaaliye joogta indhaha malamay ka caayndeeda muj gowtar ka laga yaabo dadka gowtar inay qabto san dhaw soo baxay ma indhaha soo baba saasba barar jirmeesha ay ku santahay haye su'aasha kale maxay tahay aad qabtid su'aasha kale waa aniga walaal maxay haytay waxa ay xanuuntaa halka oo adinka hoostiisa caloosha hoosteeda tumis karatina way ugu dhacday maxaa kugu dhacay tumis karat مش عارف هيا هيا ام حيتوي
hadda waxa waan dhalay laakiin markasta aan uur qaadana dhiig bun bay iga imaanayo been fara badan waan ka dareemaa maado uur laba dhiig ka imaanaya ha inta bilaha hore labada bilood hore ilaa saddex bilood hore labada bilood hore ha barka dambe istaaga isku joogsanaya hadda ma uur ba leedahay may hadda waan dhalay hadda ma umulay marka uur maxay dhahaan meeqa caruur aad dhasheen laba ani waxaan ku waananay tagtid gynecology ma qof ma taqaanaa ku takhasusay barkee waxa waa u tagay kuwan dhaqtarradan kale waa u tagay qaar bare oo Soomaaliya waa u tagay waxa dhan ba iskaan bay saareen waxay ugu dhayn waxba ma ku aragno hadana meesha way xanuunaysaa maya waxa fiican waxa la dhahay hysteroscopy oo ma taqaanaa gudaha la eego nin takhtar ku takhasusay inuu eego waa gudaha ma garatay barkee raajada iyo iskaanka marmar ma wax kuma tusaayaan haddii ma taqaana gudaha la baaro way marka waxaa fiican inaad u tagto gynecology ma garatay aad ku baaro oo la dhaho waxa la dhahay hysteroscope inuu ku geliyo scope arko gudaha marka saasad u baahan tahay barkee waxaan ay tahay caada ma aha ma taqaana normal ma aha qofku markuu uur leeyahay inuu dhiig ka daato marka waa inaad u tagtaa gynecology walaal gynecology qaybta dumarka baalka mandaarkana waxaa la dhahaa hysteroscopy okay waa mahadsantahay gudaha la eego walaal okay su'aasha walaashi ma rabay inay ku jawaabo ha taas waxa way dawada u dir dawadan ay thyroxine ka maragtay barkii hadduu bararsan yahay meesha waxa way takhtarada oo Soomaaliya haday u geey ama haday haddaad ka bixin kartidna aad keen kartid meel kalena meelaha mataqaana Puntland iyo Soomaaliya iyo Hargeysa iyo meelaha takhtarada fiican joogaan ama waxaad geysaa mataqaana Kenya laakiin waxa waa wax common waa hadiba aad leedid afkana waxa ka soo baxaa waxyaala waxana qudadana thyroid kana waa bararsan yahay marka waxa waa thyroid toxosis waa marka kaniina ana loo dir wala kana waxaan mana dhig u sameey telefoon u dir waxa tiraha dhig la dhahay thyroid function test thyroid function test waxa la dhahay dhig laga qaado marka waxa lagu soo dari kara maxay dhahan dhiga results ka yani resultiga lagu soo diro markaas ay taar la eega ya walaal okay walaal ma hadlin doctor waqti yar aan haysanaa waqti aad inoo ugu yar yahay marka bipolar ka waranay bipolar waxa waa waba idan nafteeda waxa waa cudur kale oo ma taqaan nafsiyad ah laakiin kaas bipolar waxa imaata every week qofka suu normal u yahay oo caadi waxba u qabin marka hadii week gaar ama laba week ama hal bil mar un buu farka toora ay dhahay magta soomaalida ma si qofkii aban caadi noqonayn yani one week waa fine wax kasta waa okay laakiin markii week la gaaro ama tobanberi waxaa arkaysaa qofkii oo dhaqaaqay ama oo sameeyey mataqaanaa ama aggressive nimo la soo kacay ama waxaan caadi adduunyada caadi ka een sameeyey caadi waxaan ka wadaa qofka normal waaye mugtahay qofka inuu mataqaanaa jiifsado kaco hordo cunto cuno cuntadii cato hadduu mataqaanaa wax television fiirsana waxyaalaha dhan normalka waa ka baxa qofkaasi wuxuu sameynaa waxyaala aan caadi ahayn qofkana waa dareema qofkaas one week markii la gaaro matonbo bipolar-dana waa dawadeedana waa sahal waxaa mataqaanaa waxaa la siiyaa mataqaanaa mood tablets waxyaalaha mataqaanaa oo moodkeeda fiicnaayo marka wax weynna maaha bipolar laakiin waxay u baahan tahay qofkaasi inay isha lagu eego mataqaanaa hadduu bani aadamka dumarka ay tahay inay iska bedesho wixii oo mataqaanaa oo ayada anfacayaan ka wada laakiin bipolar wax weyn maaha laakiin every week every month symptom baa qabana oon caadi ahayn ama waa dagaalama qofka si uu joogo wax kastaba tuura jabina ama si uu joogo baxa ma garat oo habeenka dhan maqnaana wuxuu isu malaynaa markaasayto qofkaasiyto inuu caadi yahay laakiin bipolar that's the symptoms ugu garan karo inta kalena waa okay wax uu qabo male dawana waa leedahay asaanku u dheh waxa way saddex nooc dawo oo afka laga qaato la daaweeyo waxaa jira maxay dhahaan psychological support way u baahan tahay ma garat doctor maga waxaa ku jira telefoon asalaamu calaykum magacaagii meesha ka soo hadlaysid asalaamu calaykum okay doctore waqtigu hadda waa soo gabagaba weeye iga raallahaada wax yar waa saxday doctore waa gabagaba weeye hadda bipolar-da waxaan jecelahay inaad ka hadashay midda kaleoo aan rabno waxa weeyaan doctore aan rabo inaan ku weydiiyo
باي بولادا قفكو أمركو إصلاح هذلي سماها أو تعليها مورك مورك وكتير ما مورك لكن إصلاح هذا الماء هيا وحسن كوده وحى باي بولادا وحواي قفك بني آدم كو نورمال وحبك بين هذو من يسقفك عادي هاي one week every week هالمر أما بشي هالمر وحسمينا وحن أب نورمال هاي وح أب نورمال وحيانا وح عادي وهن ما قرت أما الدجال وقلا أو عن جوجينين أما وابحة وهو هذا ما تقانا دو ويلي هاي نت مالها سيتو هذا مصون قنا هبين كده ومقنانا ما لزدم بنا وكوي ما أنا وحبه مقب و very normal person وأنا عنا وأنا عبا بركي سوكشنا لكن باي بولا تاسل وقرتا ما تحسنا وان عذر ونفسية ده يعني وسان ده يعني عذر كنيته ونفسية ده أما نفسية ده وحود ما يا مسكح ده وده ما يسوي وداول يا وقتي قبل قبل كتيرنا ومرك إن شاء الله وسي وذنا ولي ديبريشن كي يبى وحياله بدن أورين عم مسكح ده ولي فان ولا فريق ما قدنا وياه مرك إن شاء الله ويك قدم بنا هدي إلى هاي رواسي وذنا أو وحنا كلا دي مارت فير سنتون تنقلب ودكتوركو مارك ستار تي في اي كوتاغان فيزيت بروفيسوركو دكتوركو اوغو تاغان ها حفيزكي صحفيزكي سوغو تاغان اما كلينيكا هلكاسن مارك بروفيسوردو اي مارك وعي غلين كسو بخيين مارك ان شاء الله كليب كاسنا وحا ايدي سارينا ويغا سو سوده هدي الىها يراهدو ان دبر كان او كتخلو برنامج كاس هدي الىها يراهدو وحا مارك سوماليدا كو غوبابينيا ميل كاستا اي جوغان ان لو كوو ان مارك غوبلدا وقوي بري دينا مدو نوغال يو باري با دباتادا كدعداي يو فتهاد وبيغيادا يو مارك تي ددك بركع اه دينا وقوي قلبيد دينا سويولينكا ان لو كوو رج يو دمر با مارك تي قفل با in maaragtay guntiga dhisha la isaga dhigo oo aanu jeebka gacanta la galiyo waliba hooyooyinkan ba si fiican ula hadlaya in lacag fiican loo aruriyo dadkaas iyo isbitaal Banaadir ba hadii Ilaahay raahdo aan waxaan markaa idinku gowaabinaya khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Soomaali weyn oo dhan oo maaragtay dhibaatooyinka Ilaahay maanta masiibooyinka ku dhacay inuu Ilaahay ka saaro baan ugu duceynaynaa maaragtay waana insha Allah waqtigeena waa dhamaad waa gabagabo waxaan idinkaga tageynaa maaragtay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.